assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Qodobada barnaamijka intooda badan waxaynu kaga hadli doonaa waxaa la filayaa inuu furmo shir looga hadlayo sidii xabad joojin looga dhalin lahaa Gaza. Haddaba shirkaasu yaa ka qayb galaya? Sidee wax u socdaan? Haddaba Xamaas oo shirkaa warka soo saartay, Maraykanka oo war kale ka daba yidhi, Israa'iil oo iyaduna warka soo saartay, xaalka wadahadalladaasu rajo ma leeyihiin mise ma laha? Waxaan idiin hayaa xoga muhiimsan oo dhan walba markaasi aynu ka eegi doonno. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa warbixin lagu daabacay telefishinka Alcarabiya Gordhow ayaa waxay sheegaysaa in Maraykanku ay aaminsan yihiin saacadaha soo socda Bariga Dhexe inuu noqon doono meel xaaladiisu ay gaarto allowsaal. Waxaa la baqayaa inuu dhaco weerar weyn oo Iiraan xaggeeda ka yimaada oo Israa'iil lagu qaado. Haddaba ma sheekooyinkii hore oo aan soo barannaa mise waa kuwo cusub? Iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Haddaba waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna iyadoo inta badan barnaamijka aynu ku faaqidayno sheekada haysata warbaahinta dunida oo ah wadahadallada Maraykanka uu garwadeenku ka yahay ee ay kala shaqaynayaan Masar iyo Qatar ee lagu heshiisiinayo Xamaas iyo Israa'iil. Ma miro dhal buu noqon doonaa ama lagu guulaysan doonaa mise waddadii kuwii hore ayay iyana wadahadalladani mari doonaan? Haddaba durbaba waxaa soo baxaya aragtiyada lagu qiyaas qaadan karo cid walba fakarka ay ka qabto sheekadaas. Haddaba marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa sheekada ku saabsan Israa'iil dhankeeda. Maxaa ka cusub sheekadan? Haddaba wargeyska la yidhaahdo Axios ayaa wuxuu qoray bay leedahay Jaziira, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin, lataliyaha Netanyahu ayaa wuxuu qayb ka noqon doonaa wafdiga wadahadallada u safri doona Dooxa Barito. Haddaba mowqica la yidhaahdo Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka waxa uu sheegay joornaalkaas, mas-uuliyiinta Israa'iiliyiintu waxay u sheegeen in ninka la yidhaahdo Ofir Flake oo ah lataliyaha dhinaca siyaasadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu qayb ka noqon doono wafdiga wadahadallada Dooxa tegi doona. Haddaba warbixinada waxay sheegi doonaan laga helay xafiiska ra-iisul wasaaraha in wafdidaas uu hogaamin doono sida caadada ahayd madaxa sirdoonka dibadda Mossad David Brennan ninka la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale qayb ka noqon doona mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxa sirdoonka gudaha iyo mas-uuliyiin kale. Barito oo Khamiisa ayaa la filayaa caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa in markaa wadahadalladaasu ay ka furmaan. Waaye Israa'iil waxaleeda waa tegaynaa, laakiin warar isla galabta soo baxay waxaa la leeyahay Netanyahu shuruudo kale uu isaga daraa wixii mar walba waxaan inay qaribaan u rabaa, sababtoo ah nimanka gadaal ka taagan oo wasiirkii amniga iyo kii maaliyadda ayaa mar walba cadaadis saaraya inuusan wadahadalladan ninkan ka qayb gelin. Marka wadahadalladii waa diraa wafdiga u diraa dhanka kale, la taliyahayga dhinaca siyaasaddan raacinaa. La taliyahayga muxuu ka qabanaa meesha? Niman sirdoona shiraay. Waxaa sidoo kale hay-adda CIA-da Maraykanka ninka ugu sarreeya ayaa jooga, ninka sirdoonka Masar ugu sarreeya jooga, mas-uuliyiintaas ayaa Qatar isku arkaysa. Marka Israa'iil marka lugna waa u laaban tahay, macallinka weyn warkiisana ma diidi karto, shirki ma tagaayo ma dhihi karto, laakiin shuruudo kale iyo lugooyo kale iyo luqaafo kaleu meesha ka wadaale. Waayaay marka Xamaas iyadu maxay marka ka tiri shirkan? Sababtoo ah waxaa la heshiisiinayaa waxay yihiin Israa'iil iyo Xamaas la heshiisiinayaa. Marka Xamaas fakarkooda isagu muxuu yahay? Haddaba aan idin tuso warbixin iyana lagu daabacay wargeyska la yidhaahdo Al-Qudus Al-Carabi ayaa wuxuu leeyahay hogaamiye ka tirsan xarakada muqaawamada Islaamiga Xamaas oo lagu magacaabo Suhayl Al-Hindi ayaa sheegay in xarakada ama dhaqdhaqaaqa Xamaas aanu qayb ka noqon doonin wadahadallada xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista ee la filayo inay ka furmaan Barito caasimadda Qatar ee Dooxa maalinta Khamiista. Haddaba marka Al-Hindi wuxuu leeyahay isagoo u warramaya wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga in marka wadahadalladanu aanu iyagu qayb ka noqon doonin oo markaa ka dhici doona Dooxa iyo Qaahira ma tegi doonno uu leeyahay. Sababtu wuxuu leeyahay annagu horay ayaanu waxaanu u gaarnay labadii bishii Juulaay ee dhammaatay heshiis ayaanu ogolaanay, kaasoo ka mid ahaa fikradihii ka yimid John Biden. Israa'iil way diiday heshiiska, marka halkaasaa looga tegay, wax cadaadis oo la saarayna
ما جيران وليهاي مارتي وقت راس إسرائيل واتاي مركا وفهميسان وحلي لبضي بشي صورنا ماتي أنك وحق قراني وحي ويش غين وين معلك وين وحق ليس وصار بل إسرائيل حتى بحاكون نباد وحاكوين مارنا مالي هذا وحكا استقبلنا إيه وديدها خلاص وحس غينا ومالي إد مركا إيه ودبس عطا والله هذا كرت مالي سياد دراد أنك متلينو قيب كمانيهن وضا هذا الله بري فرمايا أيو يري مركا وحان هايسنا إسرائيل فكر كذا يا حماس فكر كذا هايسنا عاو مركا وحا إسنا تشير رايد قبتك وحقينك أفينك وزارة داريمها ديوان دي مريكك إساقو الدبس عطا هذا الكا حماس يو هذا الكا إسرائيل يو حكا ما داما معلن كوين إساقو وقرودينك يا وضا هذا الله وربو إني مارتي وحقون لك كسو بحان أي مركز شركة جرعة إلا قبت هذا مركز على دي تصور بحنت لغا قرأي وزارة داري ما هدي بدأ مريكا كوحي شركة إني فيليسو إن هرومر لغا قاري دونا وضا هذا اللغا ديبلو سوغو سو لابانا يو إيب لابانا يا نيكا ليرادو فايدان باتيل وواه كوحيينكا أفايينكا وزارة داري ما هدي بدأ مريكا كوحو شركة وحانو أغنى هايو يري أنغا حماس ماشا أي تاغن تاي أو أي شركة إني سنكا قيب غالين وضا هذا اللغا لكن wuxuu sheegay waxaanu filaynaa inuu leeyahay in marka wada hadalladu dhamaan dhinacyadu ay marka dambe aqbali doonaan la isugu soo laaban doono miiska wada hadalka oo heshiis la gaari doono waxaan ku wargelinay saaxiibadeen qadar iyo maartii dowladaha kale in marka rasmi wakiil rasmi ah oo matala Hamas oo marka shirka ka soo qayb galo ayaanu waydiisanay in arinta iyaguna ka shaqeynayaan marka waxa la leeyahay tamthiil li Hamas marka Hamas inay iyadu shirka marka iyaduna ay marka qayb ka noqoto Mareykanka wuxuu leeyahay aaminsanahay qadara u dirnay war fiican ka imaanay waxa iska dhaha macallinka weyn mar walba waxa laga bartay waa guuleysanayaan wada hadalladu waa saas laakiin waxa dhabta ah isu haya waa Israa'il dhexdeeda isays macallinka weyn ma rabo inuu Israa'il si fiican u la hadlaalay dadka khubarada Netanyahu inuu heshiis gaarin waxa gadaal ka sheegay oo mar meel walba saxaafada la taagan wasiiradiisa oo leh haduu heshiis gaaro dawladda ka baxayna Netanyahu markuu culayska saar macallinka weyn uu jeedaa leey markaa waa iska dhagatiraya arimi maxaa ka soo kordhay gobolka bariga dhexe xiisadiisi war cusub baan caawadi kaga hayaa oo goor dhow lagu daabacay telefishinka Al Arabiya oo ka hadlaya xaaladu in laga yaabo saacadaha soo socda inay baraka male gaarto marka hadda waxa leeyahay Mareykanka waxay leeyihiin saacadaha soo socda waan u baqaynaa gobolka bariga dhex Israa'il marti Iran way diiday dadaal kasta oo la doonayo inay ku joojiso dagaalka in laga baaqsado waxay go'aansadeen inay weerar qaadi doonaan marka gobolka xaalkiisu saacadaha soo socda waa loo yaabaalay hadaba marka aan idin tuso warbixin lagu daabacay Al Arabiya telefishinka leeyahay bogiisa wuxuu yiri Mareykanku waxay sheegeen in mandiqada bariga dhexe ay geli doonto saacadaha soo socda xaalad adag ee saacadihii la soo dhaafay ay gashay u leeyahay xaalad adag iyo maalmo adag ayaa maartay beesha marka ka jira leeyahay xaaladu marka waxa leeyahay meel halis ah maraysa marka masuul Mareykan ayaa wuxuu u warabay telefishinka Al Arabiya wuxuu leeyahay marxaladda hadda maartay meel halis ah ay maraysa leeyahay waxaana la sheegayaa in wax kasta ay suuragal yihiin inay ka dhacaan gobolka bariga dhexe sida Mareykanku ay sheegayaan marka saacadii dhawaa ee la soo dhaafay marxalad adag oo gobolka galay waa loo baqayaa xilli kastana waxa dhici kara uu leeyahay Mareykanka waxba dhici doona oo maartay dhagaha la iska garaaci doona marka meesha waxa ka baxa leeyahay wixii yaraa ee la wadwaday ee ahaa in Iran la qanciyo oo in Iran lala hadlo oo Turkiya loo diray iyo kana loo diray iyo wax caasho dhan warka waxa leeyahay waxay ku soo dhamaadeen sida muuqata khawil wifaad macnaha waxba kama jiraan ay ku soo dhamaadeen dhammaan arrimahaas oo dhan hadaba marka waa arki doonaa weli laakiin wax dhacay ma jiraan waa la soo hanjabayaa uun waxa ugu dambeeyay maanta Ayatullahi oo hadlay oo isaguna yiri sheekada meelaha la wadwado Iran asaa lagu sameyn doonaa handadaas wax ka jira ma la weeyo annaga shaqadeena waa wadanayna maalinka aan u qorsheyna hawsha la qabanaa u leey Ayatullahigu isaguna asaga ugu dambeeyay maanta jabaadiisa turtay waana mas'uulka ugu sarreeya amarka weerarka uu ka go'o Iran marka xaalku waa arki doonaa meesha ku dhamaado
maalmahan oo dhan waxaa la waday toddobaadkan marka waa sugaynaa inta maalmood oo ka dhiman waa arkaynaa khamiis jimco sabdi axad saasay u tirsadaan gaalada afarta maalmood ayaa ka dhiman wixii dhaca waa arki doonaa barnaamijkayga habeennimo inta ayaan kusoo gabagabaynaya ku xirnaa barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan annagoo mar walba idiin soo gudbina masderka ama meelaha wararku ay ka yimaadaan oo markaa iyo warbaahintii qoratay ayaanu idiinla wadaagnaa.